subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Sheekadan waxay dhacday 12 sano ka hor, sidoo kale gurigeena agtiisa waxaan ku leenahay baar qamri. Maalintaas nin baa soo galay baarka, anigana waa yaabanaa ninkan garka weyn ma qubaysta xataa jaqoro uu wajahay. Qamro fara badan ayuu wuxuu soo qaatay soo dhooyin, wuxuu yiri bisha dambaan dhiibayaa. Waraa haddaad dhiib weydo, ta kugu dhacda dhegta weynay noqonaysaa. Subaxii dambe anigii aabbahay iyo hooyaday oo meesha sagako quraacanayna anigana markii dambe geemaan dheelaayay. Isla markaas ninkiiyaa soo galay, wuxuu bilaabay wuxuu soo qaatay qamro iyo soodho iyo keeg, markaasuu yiri sanadka dambaan dhiibaa. Wariya baster iyo xunka, maxaa u malaysa meeshaan guriga hooyadaya? Haddaad dhiibaysaa lacagta, haddaad dhiib weydana gacanteydan kaaga caana maala, waxyoo garka wasaqda leh. Wariya aqoon ma nooleeda qofkaana? Aabbeyna hooyaday wuxuu ku yiri orda qolkaan sii gala. Isla markuu ninka baxay, aabbey wuxuu la soo baxay xabada AK-47 sigaar oo meesha ku cabaa. Wuxuu yiri dharkiina xirxirta socda guriga ayay aada, aniga aqaana ninkan saa yeelaayay. Isla markaa gaarigan soo qaadanay waana soo baxnay, aniga marka video game la dheelaayay gabadhaan. Hooyadayna waxay la daabanaysa ayaday TV-ga musalsala ka socday. Subaxi dambe aabbeyana soo wacay dhowr mar, marka wuxuuna yiri ninkii gurigeenu soo weeraray iyo supermarketkeena iyo dukaankii wixii dhan wuu burburiyey. Alaabuu damcay inuu xado, laakiin xabadan ku dhufta wuuna orday ninkii meeluu aadana lama garanayo. Isla markaas aabbey wuxuu nagu yiri eygeygii xataa wuu dhintay, ninkaasaa dhaawac u geystay, haddana waa soo aasnay. Isla habeenkaas waxaa maqashay eygeenu qeylinaya gabar dariskeena ah, ninkaana wuxuu watay faas, kadib eygii uu ku dhufto qeylna. Sidoo dhibkaas u dhacay, aabbahay iyo anaka dhammaan waa soo guurnay, waxaa u soo guurnay Los Angeles. Haddaba ninkan habeenka wixii ka dambeeyay lama arkin. Meesha u dambeysay oo lagu arkay waxay ahayd asagoo dukaan sii galaayo. Waxaa u maleyna qof uu rabay inuu dilo, laakiin nasiib wanaag ninkan qof uu ka waayay meesha layga saara maasin. Aniga magacayga waxaa la yiraahdaa Cawil, waxaa ahay darawal ka shaqeeya gaariyaasha xamuulka ah. Si kadis aniga wadada maraya maalintaas waxaan la kulmay gabar, gabadhaana meelay ka imaadaan garan waayey. Sidoo kale waxay igu tiri liftiya u baahanahay, soo qaad boorsaana dhulka u taalay. Ilaa amarkiis gabadhaan wax dhibaato kuma arkin, kaba caddii xirneed wii labisneed. Markii dambena gaariga albaabka u furay wiina soo gashay, markaasa igu tiri aada u mahadsantaa walaal. Okay, xaggee ku geeyaa? Meela rabtay igee, adiga iska wadlay gaariga. Aniga marka shaki ay dil, waxaa isiri gabadhaan talo xaafadooda amay ka soo orday. Isla markaa aniga gaarigiiyan bilaabay inaan wado. Ayadana waxaan ku yiri magacayga waxaa la yiraahdaa Sahro, xaggee ka imaada walaal? Safar dheeraan soo galay, laakiin hadda ma aqaan meelaan u socdo, xaafad malihi, meelna malihi. Marka waxaan ku yiri hooyada aabbaha aaw. Ilaa amarkiis markii dambe gaari booliisaana soo raaca, gabadhaana way oynaysay. Aniga marka shaki ay dil, waxaa isiri gabadhaan dembiile miyaa? Dembi may gashay? Maxay la oynaysaa? Ma qofii soo dashay? Isla markaa ninkii booliiska ahaa gaarigii uu kasoo baxay agteenu imaaday, wuxuu igu yiri waryaahe, daaqadda deji dhaqso. Anigana waxaan ku yiri maxaa u baahan tahay daaqaddan, waa dejiyey. Waraa kasoo bax gaariga, dhaqso hoos imaa, inaa isla hadalnaa rabaay. Okay, diyaar waay. Walaal waan ku baryaa basayuulow, soo ma jeeda gacanteyda wax dhaawac ku yaalo? Waan ku baryaa kuwaan hay dhiibin, waxay rabaan meel xun inay geeyaan, igu celiyaan xaafaddii.
وحل بانكو سمينا بليس هاي علين أنيقان وحنكوري محنكو قبان كرا هدي بوليس كمالغة سوهر جيسن كرا سلا مركاس لابين نقدين مركاسا دبادي سوجي دين جاريجي كسوب بحيين gabadhan la yiraahdo Zahro isku weynay safara ay qaadi koys aniga waxaan ku yiri booliska gabadha maxay sameysay ugu yiraahdeen waraa basadeer oo shaqadaada ma ah waxaas dambe gabar dambe oo meelaha taagan hadda soo qaadidna xabsiga dhaxgalaysa leenta ku cabaysan fahmisa aniga waya marka waxa isir gabadhaas maxay sameysay ilaa maantadan ma hubi meel la geeyay asxaabey la gasaara ula Soomaali TV subscribe dhammaadsan waxaan ku jirnay itixaan jaamacadeed saacadun waxay ku beegnayd 9 saacood galabnimo hadaba university exam ayuu ahaa anigana ma jeclaan itixaanka inaan galo daaqadan iska fiirinay ardaydi kalena itixaankoodii qoranayeen anigana damin xarween baan ahaa markii dambe waan saaxday macalinkeena bidaar weynay arkay wariyahay taxanka ma baratid maan doocyo ma haddan qoraya macalin maxaa la saaxanaysaa waraa xala ma saaxan miya shh nayaay firdowso taxanka waxa iga sheeg saaxiibay ani waxa ma aqaanay qalinkaana qabso waa waray bahar wariyahay taxanka waa qishay samiya ka bax kalaaska dhaqso God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always prepped. And oh my God, my God.